waxaan u sheegaynaa shisheeye iyo sokeeyaba dadka garaacaya dawanka dhilada xurinta colaada abuurida nacaybka iyo iskoorkeenka bulshada inay ka waantoobaan falalka guracan gaar ahaan waxaan u digaynaa dadka siyaasadeynaya arinta nabadgelyada ee laascaanood ama dawlad federaal ha joogan ama dawlad maamulada deriska ha joogan waxaan aad uga xunahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada laascaanood ee lahaa dhimashada dhaawaca burburka hantida iyo barakaca waxay ahayd nasiib darro iyo dhibaato laga baaqsan karay waxaanu dadweynaha waxaanu soo dhaweynaynaa in dawladdu qaadatay mas'uuliyadda dadkii dhintay sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa dadkii ka barakacay magaalada laascaanood inay dib ugu soo noqdaan guryahooda isla markaana caruurta dib loogu soo celiyo waxbarashadii loona furo iskuulladii iyo xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mudanayaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Laascaanood, Taleex iyo Xudun oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa si wada jir ah baaq uga soo saaray xiisadii maalmihii u dambeeyay ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintani ayaa ku dheeraaday in xal waara laga gaadho shaqooyinka ka soo noqnoqonaya gobolkaasi, waxaana ay shacabka ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo. Dhinaca kale waxay gaashaanka u daruureen mas-uuliyiintani baaqyada ku aadan in ciidamada Soomaaliland ay ka baxaan gobollada bariga ee Soomaaliland. Xildhibaan Axmed Casoowe oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland oo baaqaasi akhriyey ayaa waxa uu yidhi: oo ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee laga doortay gobolka Sool iyo Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudun ahna cidda haysata codka iyo kalsoonida dadweynaha gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, waxaanu ummadda aanu wakiilka ka nahay iyo guud ahaanba ummadda reer Soomaaliland halkan kula wadaagaynaa baaqan soo socda. Kow, waxaanu bulshada gobolka ehelkii iyo qoysaskiiba la qaybsanaynaa tacsida iyo dareenkii ka dhashay dilalkii loo geystay dadkii labeenta u ahaa bulshada gobolka. Labo, waxaanu ka garaabaynaa dhaliilaha dadweynuhu u jeedinayaan dowladda Soomaaliland ee ku aadan sida looga falceliyey dilalkii qorshaysnaa ee sannadahan dambe loogu geysanayay dadkii haldoorka u ahaa bulshada gobolka Sool, sida gaarka ana loogu beegsanayay mas-uuliyiinta dowladda ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golayaasha, garsoorka, ciidamada amniga, culimada iyo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo dad badan oo ganacsata. Saddex, waxaanu si buuxda u caddaynaynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxayna beelaha Degaxeer, Xeegaan iyo Xuquuqba si siman ula wadaagaan beelaha kale ee dhigooda ee reer Soomaaliland. Afar, waxaanu aad uga xunnahay dhibaatooyinkii ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lahaa dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca. Waxay ahayd nasiib darro iyo dhibaato laga baaqsan karay. Waxaanu dadweynaha waxaanu soo dhaweynaynaa in dawladdu qaadatay mas-uuliyadda dadkii dhintay. Shan, waxaanu u soo jeedinaynaa ciidamada amniga inay ka dheeraadaan inay u adeegsadaan xabadaha nool dadka mudaharaadaya. Sidoo kale dadka bannaanbaxayana waxaanu uga digaynaa inay ka fogaadaan rabshadaha keeni kara isku dhaca iyaga iyo ciidamada amniga. Lix, waxaan marna la garaysan karayn baaqii ay soo saareen qaar ka mid a bulshada gobolka ee sheegaya in ciidamada qaranku ka baxaan gobollada bariga Soomaaliland. Waxaanu leenahay ciidanku wuxuu joogaa dhulkiisii, cid xaqulina ma jirto inay tidhaahdo ha baxo. Toddoba, annagoo ah dadkii aad u doorateen golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu diyaar u nahay inaanu si mug iyo miisaan le kaalinkayaga uga qaadanno saluug kasta iyo wax kasta oo tabasho ah oo deegaanadeennu ka qabaan dhismaha iyo wadalahaanshaha Soomaaliland, sida matalaadda siyaasiga, horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mid a. Sidaas darteed waxaanu ka shaqayn doonaa in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha jira oo dhan. Sideed, waxaanu u sheegaynaa shisheeye iyo sokeeyaba dadka garaacaya dawanka dhiilada, xurinta colaada,
أوريد النعيب كيسكوركين كبلشدة إن يكون توبان فلك أجر عن جرها وحن أديجينا دت كسياسة دينية أرنت إن بتجلي هذا إلا سعانات أما الدولة فدرها هتشوجان أما الدولة معمولة درسك هتشوجاني سقال حكومة الصومالان هي هيده لفلنتها وحن وجب باقينا إن يلي مادن قرش عد أرنما استيران كاسو لغو سوغي أمنيغا مغالا لاس عانود يجودهان بغوالكا لغونا بدبادينا يو إله باوح بدبادية نفت موادنكا غارهان هالدور كبلشدا طبعا أنو كاسي دال قادان إن الدارينكا ددوينها إسلامر كانا تحرا عينا خدمدي مدحوينها تموريا دي سومال لان وحان سوچ يدين إن إن دولة دي سومال لان صوبان ديكتو واربحين لغو قانع كارو ددوينها نهور كينتو oo ku aadan dilalkii una soo bandhigtay dadweynaha 12 waxaanu dadweynaha waxaanu soo dhaweeyneynaa isimada deegaanka ee dib ugu soo noqday magaalada Laascaanood muddo dheer kadib waxaanu soo jeedinaynaa in inta hadhayna ay u yimaadaan dadkooda lagana wada shaqeeyo waxa danta umada 12 waxaanu si buuxda u taageereynaa shirweynada dulbahanta iyo fiqishini iyo beelaha kale ee la dega oo loo dhan yahay in la isugu yimaado si loo gaaro heshiis dhameystiran oo aan hadhow muran keenin 13 waxaanu diyaar u nahay inaan la kulanno hadaanu nahay xilibanadii la doortay isimada gudiyada bulshada ganacsatada qaybaha kale ee bulshada iyo cid kasto ka shaqeynaysa nabadgelyada يحسلون ده حالة ده تاجن سيدي وحلوغة قبان لها أفريا طبعا وحانو الدولة ده يدد كالسماحة تسعيل أسوة شيدينينا إن لو قرمدو دد كي دان يرتاها مغالة اللاس عانوات كاقا حي يدباتو ينكي كرنا سي قيدهان ببراكعي لوانها سعوني شانيا طبعا وقو دنبين وحانو ددوينها قبالة نقو باقينا إني إسدتيان إلا شدان من نمدو ده nabadgelyada iyo horumarka deegaanadooda isla markaana ay nabadgelyo kula noolaadaan beelaha deriisiyada ah ee dal daaq iyo deegaanba wadaagaan sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood inay dib ugu soo noqdaan guriyahooda isla markaana caruurta dib loogu soo celiyo waxbarashadii loona furo iskuuladii iyo malcaamadihii intaas uu ku kooban yahay baaqayagu واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها